kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni kulan gaar ah. wahagaag toddobaadkan waxaa noogu martaya injineer Saciid Ducaale Maxamed, waa aqoonyahan cilmiga biyaha. Hore barnaamijka waa aynu uga dhegaysanay. Toddobaadkan waxaanu jecelahay bal iyadoo magaalada Hargeysa roobab xoog lihi ay ka da-ayeen iyo dhammaan gobollada dalkeenoo dhan, bal sidii looga faa'iidaysan lahaa majirooradan biyaha xalay oo kale. Haddii aad aragto biyihii soconayay habeen hore oo kale, waxa weeyaan reer waliba hadduu barkad leeyahay uu ka faa'iidaysan lahaa. Bal waxaanu jecelahay bal meel kale biyaanu tagna sidee majirooradu looga faa'iidaysan karo. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta, biyahan roobku waa isha asaasiga ee biyood ee caalamka ka jirta. Adduunyada haddaynu soo qaadanno, 97% biyaha ka jira waa dhalaan. Biyaha dareega ee caalamka ka jira waa 3%. 3%da laba ka mid ah waxaa dusha ka saaran baraf iyo baraf dhaqaaqa. Midna waxa weeye ice caps weeyaan, midna waa glaciers, waa baraf dhaqaaqayo Canada iyo Russia dhulkaasu ka daa. Marka 1% baa soo haray ama 1% baa soo haray biyaha dareega ahaa. Haddiba waxa isweydiin leh, haddii biyaha dareega ee caalamka ka jira ay yihiin 1% inta kalena ay biyo qadhaadh yihiin, labana ay ku xidhan yihiin barafyada kaa adag iyo kaa dhaqaaqaya, maxaa keenay in la helo biyo inagu filan oo inaga badan? Waxaa keenay naasweyn baadihin roobkaasaa keenaya. Dhammaan biyaha jira oo dhan waxay ka yimaadaan biyaha roobka, hadday yihiin kuwa durdurrada, hadday yihiin kuwa ceelasha dhaadheer, hadday yihiin kuwa barkadaha, hadday ku yihiin kuwa dhaamamka, iyo hadday yihiin kuwan durdurrada laftoodaba. Marka, isha asaasiga ee biyood waa biyaha roobka. Waxaan ku talinaynaa Soomaaliland bulshadeeda, min heer qoys, min heer gobol, ilaa heer qaran, inay ka faa'iidaystaan xadiga biyood ee Ilaahay na siiyo. Sanadkii laba xilli buu inoo da'aa, xilliga guga iyo xilliga dayrta. Sanad walbana ama dhowrkii sanoodba mar baynu abaar ka qaylin jirnay. Abaartuna wax kale maaha, waa biyo yaraan. Haddii biyo yaraadaan, cawskiina waa sii yaraanayaa, caleenta dhirtuna waa sii yaraanaysaa. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayin, wax walba biyahan ayuu Ilaahay ku nooleeyey adduunyadan. Markaa maanta waxay u jeesatay adduunyadu in laga faa'iidaysto biyaha roobka, oo ilaa heer qoys, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran. Ka ugu yare la qabsan kara waxay majaroorka jingadaada, intaasoo mitir square ah waxaad ka helaysaa intaasoo mitir cube oo biyo ah. Hadba jingadaadu intay laagtahay? Haddaad qol iyo barsad jingada degan tahay, biyo kugu filan intaasoo toddobaad baad ka helaysaa. Sidoo kale, dadka reer miyigu maanta waxay bilaabeen inay qotaan xurfado, bacana ay ku ritaan, 3-4 bilood bay cabbaan. Sidoo kale, dawladdu waxay ku dhaqaaqday inay maalgeliso ka faa'iidaysiga biyaha roobka, iyadoo madaxweynuhu uu bilaabay mashruucii koowaad ee Bahoolo Qawlo oo ay ku baxday $1,500,000 oo hadda doonyo laysagaga gudbo waqooyiga waqooyi bari Gabiley waa laga bilaabay. Gobollada kale ee dalka oo dhanna waxaa ka socda barnaamijka ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Marka, insha allahu, biyaha roobka waxay inoo saamaxayaan inaynu hab nololeedkeenna iyo nolosheennaba ku filaano, iyo inaynu gaadhno horumar waarsan, iyo inaynu la dagaalanno ama ka adkaano faqriga caalamka maanta ka jira. Waayo, beeraha haddaad eegto, biyaha ugu badan ee macaan ee farashka waxaa qaataa 70% beera adduunka maanta. Wuxuu leeyahay 70% haddii biyo farashka beeruhu qaadanayaan. Sidee u yaraynaa taas oo alaabtan brotiinka, caanahoo kale iyo hilibkoo kale, iyo hadda halka litir ee caaniyo wuxuu baahan yahay 1 litir oo biyo ah, macnaa intaasu ku samaysmaya. Halka kiilo ee hilibi wuxuu baahan yahay 16,000 oo litir oo biyo ah. Halka kiilo ee bariiskiina wuxuu baahan yahay 1,600 oo litir oo biyo ah. Koobka bunka aad cabaysaa ilaa value change-kiisa meeshii laga soo geeyey geedka ka baxay ilaa diyaargarayntiisa, 150 ml oo biyo ayuu kaaga baahan yahay. Marka, biyihii waxaa loo baahan yahay in la maareeyo, in la maamulo, in si walba looga faa'iidaysto. Haddaynu qabanno biyaha roobka oo aynu ku qabanno qaababka Ilaahay u sameeyey structure-iska ah, taabuuraha dushooda lagu qaban karaa, togaga laftooda dhexda laga dhigi karaa sand dam ama sand storage dam ama subsurface dam oo sabadu ka hoosteeda la gelinaya dhagax iyo baalkii laysku xidhayo lafteeda waa lagu qabtaa, barkadahaasaa lagu qaban karayaa, xafiir dhaamiskaa lagu qaban karayaa, majaroorka gurigaa lagu qaban karayaa, kaa baraha caafimaadka lagu qaban karayaa, kaa baraha jaamacadaha lagu qaban karayaa. Intuba waxay naga buuxinayaan
baahidii biyood ee wagaag een wasaaradiina een talan biyaha een waxyaabo badan ayaa matalan sameeyeen haddii aragto wasaaradiina haddii aragto wasaaradaha kala qaar een wax loo sameeyay matalan een meelo biyahaasi ay ku dhacaan jaamacadda Hargeysa qulleeda wax een waad arkaysaa een bahla waaweyn oo een bal hadda arrimaha ka warran iyo qorshaha barnaamijka ka faa'iideysiga biyaha roobka ee hay'adaha dawladda jaamacadda Hargeysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha wasaaradda beeraha intuba waxay sameeyeen biyihii ku dhacayay oogada dhismayaashooda oo dhan bay ururiyeen dabeedna barkad hoose ayay ku qabteen dabeedna dhowr bilood ama sanad ku dhowaad biyaha isticmaal lahaayoonna bay halkaa ka helaan hadday tahay falashankii suuriyada loo isticmaalayay hadday tahay beer waraabintii iyo hadday tahay wax walba oo aan ka ahayn cabitaanka biyahaasu markaa waxa weeye domestic yuskii oo dhan ama tii shaqadii guud oo dhan bay inaga bixiyeen waxaanu ku dhiirigelinaynaa caafimaadka dhakhaatiirta waaweyn dhakhtarka Hargeysa dhakhtarada kale gobollada iskuullada jaamacadaha dhammaantood in arrintaa laga sameeyey jaamacadda Hargeysa wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wasaaradda horumarinta beeraha in la rebelgate gareeyo oo lagu dabaqo dhulka kaloo dhan baanu yana ku talinaynaa si uu yaraato baahida biyood ee looga baahan yahay baahiya kala gaarka ee biyaha wagaag haddaad aragto maanta hudheelo badan ayaa waddankeenu wuxuu ka mid yahay gobollada dhammaantii waanad ogtahay dee biyaha loo isticmaalayo bal hadda sidee uga faa'iideysan karaan iyo guryo waaweyn oo magaalada ku xeeran oo matalan waqti haysta spacena haysta baraagna laga qodi karo waayo guryo hore jirhorada yarar unbaa laga faa'iideysan karaa horta hudheelada waaweyn ee spaceka haysta mar haddii intaasoo dhisma hudheel walba ka kooban yahay dhiso walba wuxuu qabanayaa intaas oo mitirkiiba biyo ayaa ku duldaaya waxayna ku xidhan tahay xadiga roobka ee daaya iyo eriyada aada haysato marka hudheelka la yidhahdo mansoor oo kale wuxuu samayn karayaa barkad dhowr sanood wadi karaysa sidoo kale ambassador sidaasi leeg buu yana biyahan intuu wada ururiyo mid walba dhismo walba halkiisa kaga ururiyo ayuu isu geynayaa dabeedna barkad hoose ayaa dhammaantood ku wada shubayaa saa wasaaraduba u sameeyeen marka taas waxay ka difaacaysaa inuu qarash badan ku bixiyo biyahanay maalin walba kasoo dhaansadaan booyadu u keenaan oo shidaal iyo qarash iyo shaqaale iyo wax walba ku baxayaan marka waxaan leenahay war biyaha roobka heer walba ha lagaga faa'iidaysto hana la qabsado dibna ha loo isticmaalo waayahay imiko kale haddaad eegto waxaa jirta il matalan reer miyigu sidee uga faa'iidaysan karaa iyo kubacaha reer miyigu horta hore u bilaabeen iyagu maanta haddaad miyigeenii gobollada dalka oo dhan martid reer walba gurigaa u degan yahay duggeeda waxaa ka qodan barkad dhinacna toddoba oo ah dhinacna mitriya badhu ah waxay u kaydinaysaa biyo afar bilood shan bilood ku filan ayay u kaydinaysaa bac bay geliyaan markaasi bacday ku xidhayaan dabeedna ood bay dusha ka saaraa gacankii waxaasoo dhanna waa u sameeyeen markay buuxsantana waa ka xidhaan marka reer miyigu waa ablagarayeen ka faa'iidaysiga heer qoys ee biyaha roobka iyagu toosba u dabaqeen waana isticmaalaan maanta marka waxaa loo baahan yahay in dowladda lafteedu min heer qaran heer gobol iyo heer qoysba ay dowladdu enabling environment-kii ama qaabkii biyahan loo qabsan lahaa ay dadka ku wacyigeliso barnaamijkan aada loogu dhaadhiciyo dadkoo dhan barkadahun laguma qabsado dhagaxa laftiisa lagu qabtaa buuraha laftooda etoobiya haddaad eegto daadkaa soconaya laftiisa lagu dhooxinaya dhul beeralaya oo sbate diversion baa layidhaha waa la leexinaya aduu biyahan si walba oo looga faa'iidaysan karayaa biyaha roobkana waxaa ku jira oxygen free oxygen baa ku jira iyadaana keenta sanadkoo dhan adoo ku waraabinayay biyihii ceelka ama durdurka ama waxa kale waxa dhacaysa inay ka barako badan tahay hal mar oo roob ku do oo ay oxygen-taas ku jirto marka waxaanu leenahay warbeerina biyaha roobka u wanaagsan adeegyadii kaloo dhanna biyaha roobka u wanaagsan marka biyaha roobka oo ah kuwa kaaba dhammaan ilaha biyood oo kaloo dhan waxaanu doonaynaa in laga faa'iidaysto oo aanay aayar inoo dhaafin biyahaas haddaynu ka faa'iidaysan weyno waxay dhibaato u geysanayaan kobarka ama kobarka sare ee carrada ah ee fertile-ka ama wax ka bixi karayaan bay kaa qaadayaan boholay kugu samaynayaan waxay kugu samaynayaan ciiddii sare dhan bay kaa qaadayaan boholana waa samaynayaan laamiyadii bay qodayaan markaa biyaha haddii magalo walba halkeeda ku qabato xadiga roob ee laamiga baraya uu yaraanaya dhammaan laamiyadeenoo dhan maanta waxaa gooyay magaalada bal sideebaa looga faa'iidaysan karaa matalan beerihii oo kale sidaad sheegayso meelo badan baa jira iminka baabuurtu marto oo dabeetala ay raacayaan miyiga oo kale haddaad tagto waxaad arkaysaa meelo dhan oo baabuurtii ay martay ayuu dabeetala kayntu halkuu ka geli jiray ayuu dabeetala biyihii ay raacayaan oo halkay kaynta ka geli lahaayeen
ومثلا قاعد حال مره ملها الحوش الله قضية ملها سوق آه فنتي أرتا إن فيدر تركس كعبه ودوين كافرة بدني هذا النقص ما اسمه واحد كان بيه دين أول بوا السودان أول بيو حرها كيرين اللي لقاره بدلات بيا وحق قبل كيرين جيت كان يجيت ككسي أصبح يي عوز كقبل كيرين وحي بمركي الحوش الله شذي ودوين بدنا اللي اسمه ودد اللفتي دي وبير راعيان هادو تونا بهول بين قنيسة مركز ستة لوجه هرتجو بيش عب هوش النقطية ودد النقطية بير راعيان إياه اللفتي ده أنت شو إنه نيس لجبوحيو يا سالود جاي الله استبرد جاي الله استبرد جاي تبعنا مركز إنه بيه قبلنه وحصلنا قنيسة بايودايفيرسيتي مركز مثلاً دام قطه أما أتبل قطه بايودايفيرسيتي بحصلنا قنيسة درحير وياي هاي سعيد آدي آد بعض ما حصلته كسوحة وهنشينير سعيد دعاء محمد وعقويه عن علمك بيها وتضبط ظهرنا على برامج كقاعدني آدي آد يوم ودغي سيارين تاسي وحا عنو كتول دابا جبيرينا برلامج كيني كولان دارا كنين تاري كسومين من دونو برلامج سيلا سوكلا سيلا سيو نبس جلي